kulankan oo lagu gurfeynayo qorshaha 5 sano ee soo socda siyaasada horumarinta arimaha lamaanaha oo ay ka qayb qaateen xubno ka mid ah golaha wasiirada badi agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dawladda ururada haweenka xafiiska hay'adda xuquuqul insaanka Soomaaliland iyo danayaasha horumarinta xuquuqda haweenka oo ay soo agaasimtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahna kusimaha wasiirka Murwo Shubri Xariir Ismaaciil ayaa si qoto dheer u sharaxday ahamiyadda ay bulshada u leedahay dejinta iyo horumarinta siyaasadda lamaanaha isla markaana iftiimisay siyaasadda xukuumadda Soomaaliland ay ka leedahay kobcinta iyo kor u qaadida lamaanaha waxaana sheegtay inay bulshada waajib ku tahay in la ilaaliyo xuquuqda guud ee bulshada dhinacay maxaa kula dhaqaalaha siyaasadda arrimaha bulshada caafimaadkii inuu ka jawaabo بدونية أمريكية يلا بتقولي دي وحاصر إن هذي كلام قنادان ندق يلا بعضكو أو أي لبده يدك كلام قيهين ثلاثة ما لهم بعض الله شمسة وبنانا نسا الحمد لله رب العالمين تولد إن الصومالي لان وي باسكري سي وي أوغلاتي إن الحلو سياسة لجو حاجة يلا ما نها الصومالي لان يهور مركز لا تدحض ليه وحين الله إن هذي حقوق الإنسان كا waxaan leenahay maxaa ku dhahay haydi kale ee maamulka dawliga ah waxaan u baahanahay markaa dadnaan inuu ka shaqeeyo balasiya dawladdeenu ay baaskareysay aynu isla wadaagnay aynu ku qancnay in aynu maxaa ku ka shaqeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland mudane maxamed muuse galeer ayaa ka warramay ahamiyadda ay leedahay in qorshaha laga wada qayb qaato isagoo iftiiminay qayb weyn ay ku leeyihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dawladda ee arrintani ay khusayso agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda khadar axmed diriye boosaha faisal cali sheekh hawlaha guud muqtar maxamed xalanada xoolaha dr jaamac maxamed warshadaha cali guray ayaa si isku mid ah u sharaxay faa'iidada ay leedahay horumarinta iyo dejinta siyaasadda lamaanaha iyo ballan qaaday inay qaybtooda si wada jir ah uga qayb qaadan doonaan isla markaana agaasimayaashan guud waxa ay sheegeen inay bulshada waajib ku tahay inay ka soo dhalaalaan qaybta ay ku leeyihiin dejinta siyaasadda Marwo Nafiis agaasimaha fulinta dalada haweenka Nagaad ayaa ku dheeraatay sida bulshadu hadda u fahantay inay ka wada qayb qaataan ilaalinta xuquuqda haweenka iyo lamaanaha mas'uuliyiinta madashan ay kulmisay ayaa si isku mid ah u gurfeeyay afkaar iyo fikrado kala duwan isku qaatay oo lagu dejinayo siyaasadda hawlgalka horumarinta qorshaha 5 sano arrimaha lamaanaha.